runtii waa arrin nasiib darro ah in weli qof Soomaaliyeed luqadda Soomaaliya ku hadlaayo magac Soomaaliyeed sheeganaayo inuu muslim yahay sheeganaayo diin sheeganaayo inuu inta qarax isku soo xiro dad dhalinyaro ama masaakiin ah inuu inta ula dhexgalo isku qarxiyo oo ummad ku baabiyo waa nasiib darro marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga soo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadkii xalay ku waxyeeloobay dagaal qabayaasha khawaarijta ah qaraxyadii ay soo maleegeen ay ku waxyeelaynayeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee u soo damaashaa tagay badda inay maaragtay isaga soo damaashaa tagaan u yimiday halkaa qarax kula baagsaday waxay ku tusaysaa cadownimada kala dhexaysa ummadda Soomaaliyeed ayagoo ximbaarsan afkaar qaldan ayagoo ximbaarsan ayaan waxaan leenahay dhalinyaradii ku dhimatay iyo kuwii ku waxyeeloobayba waxaan leenahay allah u naxariisto innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun intii ku dhaawacantana allah noo bogsiiyo ayaan leenahay runtii waa arrin nasiib darro ah in weli qof Soomaaliyeed luqadda Soomaaliya ku hadlaayo magac Soomaaliyeed sheeganaayo inuu muslim yahay sheeganaayo diin sheeganaayo inuu inta qarax isku soo xiro dad dhalinyaro ama masaakiin ah inuu inta ula dhexgalo isku qarxiyo oo ummad ku baabiyo waa nasiib darro ayaan leenahay Soomaali ha ogaato cadowgooda koowaad iyo midkooda labaad iyo midkooda saddexaadba inuu khawaarijta ha ogaadaano meelna anuga soo wada jeesanno meelna looga soo wada jeesto dowladduna tallaab la yaqaan ayay ka qaadi doontaa dhaqdhaqaaqaasi asiga ah iyo waxyaabaha ay qabanayaan haddii Ilaahay yiraahdo waxaan kaloo sidaas si la mid ah aan ula dardaarmaynaa in maaragtay dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ku nool inay fiiro gaar u yeeshaan cadowgooda inay ka gartaan cadow maaragtay dadka inay ka gartaan ayaan ayagana u soo jeedinaynaa arrintaas ayada ah waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo isbitaalada xalay ayaan aan tagnay oon kormeer ku tagnay maaragtay aad iyo aad ayay runtii u soo dhaweeyeen ugana shaqaynayeen dhaawacyadii ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin isbitaalada marka guud ahaan waxaan faraynaa ayagana haddii Ilaahay yiraahdo inay dhaawaca ay la tacaalaan ayagoon waxba ku xujaynaynin inay la tacaalaan ayaan rajaynaynaa inta kale halkaas ayaan ku ekaysiinaynaa waa mahadsantihiin baadi saxaafadda dadaalka ay muujinayaan haddii Ilaahay yiraahdo intii dhimatana allah u naxariisinta naga dhaawacna allah bogsiyaan leenahay marka waxa waaye waxaa muhiim ah keliya inaan aqoonsanno cadowgeyna inaan garanno ayaa muhiim ah taasna insha allahu kullama ay tallaab qaadaanba ayagan baa laga sii fogaanayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah